muxuu haya hadda aan gacanta ku hayo wuxuu dhigayaa wax allaale wixii shareecada islaamka hor imaanayay oo dastuurku laguma qori karo. Qodobka saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay qodobka saddexaad ee dastuurka, dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah qur-aanka kariimka, waa hagaag gabdhaha la kufsaday iyo dembiyada faldembiyeedada dalkeenna ka dhaca. Faldembiyeed aan la qaadin, sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay gaalka ay ka dhacay waad ogeedeen? Wiilishii muxuu ahaayeen dhibkaas geystay, gidigood qisqaasaa lagu xukumay, waa la leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa guddoomiye sharcigan muxuu ahaa ajendiyiisa hadda aan diidni, waa sharci, waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonaa waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa la midka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa muxuu ahay oo ku qoran tahay. Marka in maanta ajendaha aan diidno aadan ugu faraxsanahay.